kulankan socday labada maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. Waxaa ka qayb galay culimada diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ujeedada kulankan uu ahaa sida culimada ay ugu qayb qaadan karto arrimaha dib u eegista dastuurka dalka. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dib u eegista dastuurka dalka oo maalmihii dambe waday olole la doonaya in dib u eegista la dardargeliyo. Waa kuwan qaar ka mid ah culimadii ka hadashay madasha, waxayna ka hadleen kaalinta culimada ay ku leedahay haddii fursad loo siiyo ka qayb qaadashada arrimaha dib u eegista dastuurka dalka. Waxaan u arkaa runtii kulankan oo kale iyo in la badiyo oy calaamo u noqoto insha allahu tacaala kaalinta culimada ay lahaayeen in lasoo nooleeyo dastuurkana, bal meel looga raadiyo ay culimadu ka geli karaan. Waa aada ugu faraxsanahay kasoo qabgelidda kulankankan u muuqda markii koowaad oo culimada sida hore u caddeeyeenba tala ku aadan dastuurka si buuxda loo weydiiyo. Taa waa ka mahadcelinaynaa gaabkii iyo kala maqnaashihii iyo tala la-aantii hore culimada aan loo weydiine. Waa wax kusoo waxaa waxyaabaha oo dastuurkeenu weli qaabiyada leeyahay iyo in badan oo mudan ay ahayd in lagala tirto. Ummad meel degan waa inay leedahay nidaam iyo xeer oo u dhexeeya oo heshiis ku tahay oo bulshada halkaa ku dhaqmo ay ku wada noolaato ay aragtina ka dhiibtaan. Waxa waaye marka dadkaas loo xulay dastuurka ee Soomaaliyeed, annaga haddaan culimada nahay aada iyo aada u taageersannahay, waana u kalsoonnahay, taas waa caddaynaynaa boqolkiiba boqol. waxaana ka rabnaa sida culimadu u sheegtay, culimada kalena ay sheegi doonaan haddii la hadli doonta, wax kasta ee la qoraayo in culimada la hordhigo, culimadu ay shirka qabsadaan, ay ka niqaashaan, bandi bandi u akhriyaan, ay hubiyaan in sharcadu ka hor imaanayso. Kulankan ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku xigeenka arrimaha dib u eegista dastuurka dalka Muumine Sheekh Aamir.